aad iyo aad waxa maanta farxad weyn weyni ah in maanta shirkeenii ama ujeeddadii aan u nimidnay een muddada 7 maalmood ka badan halkan u fadhiinay een maanta inagoo isku dhameystiran aynu howlkan isku nimidnay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ilaahay baan ugu mahadnaqayaa in maanta inoo hawshii noo bilaabantay sidaad la socotaan qaab dhismeedkeena jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa maalintii aynu xornimada la soo noqonay een dib u heshiisiinta bilownay waxay ku fadhiday aasaaskeennu ama tiir dhexaadkeennu waxaa nabadgelyo waxaan maanta geeska Afrika kaga duwanayn oo kaga astaan gaar kaga lahayn degganaashaha aynu 20 sano in ka badan aan ku soo noolayn waxaan hawl kasta iyo dhib kasta ina soo martana wada xaajoodkeenna waxa sal u ahaa isku tanaasul iyo maartay isqiimayn wax walba aan ku dhameysano wada hadal oo tan maanta aan u nimiday kuwa ka waaweyn iyo ina soo maray wax walba waxaynu inoo tiir dhexaad ahaa inaan wax xaajada ku dhameysano wada hadal shaqaaqada ceelafweyn sidaa laga waramay oo wasiirka daakhilku soo koobay dhibtii dhacday iyo halkay khasaaruhu gaaray markii aan aragnay inay soo noqon ay hawshii joogsan weyday markaan la tashi badan la sameynay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada culimada diinka Soomaaliland dhaqanka Soomaaliland magacu doonaha lahaado asxaabta qaranka aqoonyahanka Soomaaliland waxay ka geyn weyday ina ergada maanta halkan fadhida ee gobolladii Soomaalida oo dhan mataleysa ee culimada dhaqan isku jirta in halkan la isku keeno si hawshaasi soo jiitantay muddo dheer loo soo afjaro xukuumadda waxay adkaynaysaa ama hortiina ka balan qaadaysaa in hawsha wixii nabadgelyo ah ay culayskeeda iyadu qaadanayso garnaqa iyo walaalaheenna sida la sheegay dhashiyo dhasheed ahaa ee magaca gaarka ah ee si gaara u maartay loo yiri habar lamaan yaanu ilaa xukuumadda hore waan joogo magacaasi markii igu horeysan maqlo wax la qiyaasay oo la yiri beelaha kale markay si yar dhibi ka dhaxdhacdo way yar kala guuraan waxoogaa oo way yar qaybtami karaan magaca habar lamaan wax lagu bixiyay meel uu kala tagaa mumale marka mar haday saas tahay maanta waa loo dhan yahay anaguna waxaan diyaar u nahay in maarti nabadgelyadan gacan bira ku qabanno oo aan mas'uul ka noqono idinkuna ergada isku jirta culimada iyo dhaqankii Soomaaliland oo maanta dhana oo gobollada ka Soomaaliland oo dhana waxaan la wareegi doontaa xalinta khilaafkaas oo noqday ee shaydaan ku dhex shaqeeyay dadka runtii ay aad u sharaxday walaasheen hindo aad u sharaxday runtii oo aad ay sii wadaan lilmaabeegay ma gaadhay runtii dhibaatada halkaa taagan isagu sharaxday waxa weeyaan taana idinka la idinka fadhiya inaad dhammaysaan oo idinku wareejin doono waxa kale xukuumadda Soomaaliland si buuxda u fulin doontaa waxa le wixii ergadaas soo saarto sababtoo ah de ergadaas waa ergay Ilaahay waa ergadan wax u dhiibanay wixii ay garato iyadoo la ogyahay in aanay maanta iyagu cidna ayna dhinac saari doonin oo ergay Ilaahay yihiin waxa le waxay soo saaraan ayay xukuumaddu si buuxda u fulin doontaa xukuumaddu waxa kale oo diyaar u tahay oo maanta halkan idinku adkaynaan idina sheegaya maanta laga bilaabo mar haddii nabadayntii iyo ergadii bilaabantay wax alliya wixii dhib dhaca ee hadda maanta laga bilaabo labada beelood bini'aadamka la waayi maayo nin khariban oo waxaasoo wanaagi u muuqan quruxdaas iyo sharaftaas u muuqan oo isagu wali shaydaan ku shaqeysan la waayi maayo waxaad ka hortiina ka ballan qaadaynaa in gacan bir lagu qaban doono ergadiinnu waad maqaysaan walaalaha labada ardaa ka xireysho way maqlayaan yaala noogu imanaynikaasi hadday dil tagayso
يا شرعي جو حكسي يقف كسي يا الله مرة يا وشرعي كسي يا الله مرة يا يي نادي إسكوي منين سماذو حتى لا حير كنيك لو مدر سمية وو حير للدكتور ما أنت حير كديرنا ومتى أنت على جو حوف فديونك نك أرقرت جليا شرعي قال الله مرة يا يني مسلح دم بين الجن وحين هران ده حوف فديسنا أسلح بعينا waxaan kale idin kula dardaarmaya in culayska maanta yaala ee nabadgelyada sida sheegaan anagu aan xukuumadu ku qaadanayso idinkana hawshi aad ku wareejinayno golaha wasiirada ee halkan jooga runtii oo rag runtii aad u qiimo badan oo dadaal badan sameynaya waxa weeyaan waxaan aad ugu dardaaraya labada beelood sida la sheegay xarago xarago ku garama waxay naga waxay ka mamnuuca sida dhaqankeenu bari hore badan jir asir jahiligii in maxay hada la isribayo ribada dadkeenu bari hore ribada ku badnayd ma ku qof garamayo in inta la gaarsiyay in ka badan buu aad u rari jiray si uu garo helo soomaali waa ta tiri ninku intuu maartay wuxuu maartay sheegtay maartay looma kordhiyo wuxuu iska dhimana lagama dhimo daaf badni baa hayo wax badan aad gard badan aad daraa dhacayse warada islaam aan ahay labadiina qolaba ribada iska ilaaliyo nool buuxa wixii jiray runaha ee ku garab ah ku garabo waxa kaloo leeyahay walaalayaal isku samra oo isku tanaasula sida la sheegay ciidanka sidii xitaa ma jirto waxan dhamaanta ay gurmadoon halkaan joognay ee ugu daneen ugu wadanimay inay maanta idinka dhibtaasi idinka dhamaato annaguna magacaayda iyo qaranka ay ku leedahay Soomaaliland ba maaluma ma reer hebel meel isku dilayaanto ay naga dhamaato yaa gurmadkay uu ku fadhiya marka wax leenahay Ilaahay ba ka yiri istaciinu cala sabri wa salaad Ilaahay salaadii wuxuu ku horeysiyay sabirka war ninka bu samra ninka maartay wax badan dul qaata Soomaali duqoonimo taqaana duqoonimo ma hayne Ilaahay ba uu gargaar ninka samra ee walaalkii uu samra dayd oo samrayo waa walaaki oo samrayo oo dul qaadanaya waxa weeyaan rixinna waa tiin rixinku waa kii nabigu sheegay uu yiri rixinku waa meel adag buu joogaa rixinkii baad goysteen istaafur la ka dhaha istaafur la ka dhaha wixii dhacay ee ehel la dilay abti la dilay ee seedi la dilay waa rixinkii istaafur la wixii dhacay ka dhaha dib dambana inay nagu soo noqon yaa ila ka rajaynaya waxaan markii hore ilaahay boogina buraxis ku mariyo ilaahay boogina buraxis ku mariyo ilaahay baa nagu ogo waxaan hor ilaahay la hortageynaa inaan intayadaas ikhlaas ku soconno u soconno in hawshaasi dhamaato idinkana waxa idinka rabnaa labadiin hawsh ka dhaxayso iyo labada ergaba inay wada ikhlaaskaasi iyaguna meesha la yimaadaan ilaahay taasu naga aqbalin hawshaasi naga dhamaato waxa hadda saacadda aan joogno laga bilaabo shirku waa ino furayahay waxaan ku wareejinaynaa anaga xukuumadeenahay shir gudoonka la wareegi doona waxa idinka rabaan iyo sida u soconayso gartu iyo maartay erganimadu waxay ni sheegi doona culimada iyo madax dhaqameedka ergay waa isku ergeen ergada wada socota iyo ku wareejinaynaa saacadda laga bilaabay ku wareejinaynaa iyaga idin sheegi doona in wixii idinka rabaan iyo sida shirku u soconayo qolada madaxda iga hareysay joogaysay dhageystayaal u baahanay markhaati u bay ka ahanayaan maanta iyo markhaati ka ahanayaan iyo halka hadal ka xirmayo intii ka dambaysana dibadda idinka joogayaano waxay ku shaqeynayaan madaxda halka ku hareysay wixii ergadaasi uga baahato iyo amniga aan balan qaaday inta gogoshaas jirtay ina martay nabad aan ku gogosha ku fadhino aad iyo aad baad maasiin tiin assalaamu alaykum wa rahmatullah.